agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdi naasir mukhtaar ibraahim oo fulinaya amarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ahaa in la xoojiyo isla xisaabtanka shaqaalaha dowladda ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka wuxuuna ku wargeliyey in hadda kadib uu jiri doono isla xisaabtan dhaba loona baahan yahay inuu qof walba guto waajibaadka shaqo ee loo idmaday agaasimaha ayaa shaqaalaha joogtada ee wasaaradda kula dardaarmay inay ilaaliyaan xilliga xaadirinta iyo shaqogalka si loo hormariyo adeega ee wasaaraddu u hayso bulshada soomaaliyeed ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdi naasir mukhtaar ibraahim oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ammaanay shaqaalaha sida hufan u gutay waajibaadkooda shaqo wuxuuna dhinaca kale xusay inay horumarin doonaan hanaanka shaqo ee wasaaradda hadda kadibna qof walba lagula xisaabtami doono mas-uuliyaddiisa shaqo kadib fariintii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ay u direen dhammaan shaqaalaha reedka oo culaysyo markaas ka yimid xaadirinta iyo soo shaqagalka shaqaalaha dowladda ee rayidka annagoo taas ka duuleyna ayaa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya waxay iskugu yeertay dhammaan shaqaalaha dowladda rayidka ee wasaaradda caafimaadka kuwaas oon ku wargelinaynay kuna baraarujinaynay inay soo shaqo galaan waajibaadkooda qaranka ay gutaan maadaama qofka shaqaalaha dowladda uu yahay shaqaale dowladeed oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay shaqada uu dalka u hayo ayna shaqadaasna lagula xisaabtami doono qof walba shaqaalahaas ka mid ah marka waxaan baraarujin iyo dhiirigelin iyo maxaa la yidhaahdaa wacyigelin intaba u sameynay shaqaalaha rayidka ah si ay usoo xaadiraan suulka ay u saaraan subax kasta markay soo gelayaan ayna markay ka baxayaan ay suulka u saaraan taas oo fududayn doonto in habsami u socodka shaqada wasaaradda ay kor u kacdo in xaadiritaanka shaqaalaha guud ee dowladda dhan ay maaragtay qayb ka noqoto waxay noo fududayn doontaa marka bil kasta ama asbuuc kasta inaan samayn karno jeegarayn karno maanta yaa soo xaadira maalinlaan u ogaan karnaa asbuuclaan u ogaan karnaa saddexdii asbuuc ama bishiiba waa ogaan karnaa taas oo marka ugu dambeysana madaxda ugu sareyso la wadaagi doono horumarka iyo kor u kaca soo xaadiristaanka shaqaalaha rayidka dowladda oo maaragtay aan rajeynayno bishan koobaadba inuu isbeddel xoog leh uu ku dhici doono hadduu ilaahay karaa noqdo marka laga soo tago wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa noqotay wasaaraddii labaad oo iyadoo fulinaysa amarka madaxda sare ee dalka isugu yeertay shaqaalaha joogtada ah kuna amartay inay si hufan u gutaan waajibaadka shaqo oo ay u hayaan dalka iyo dadka soomaaliyeed xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho